Gudoomiyaha ururka sariflayaasha Soomaaliland ee wada jir barxad Axmed Xoofiye oo ay weheliyaan xogayaha ururkaasi oo la hadlay telefishanka Zomnio Steffi ayaa ka warbixiyay lacag fooljariya oo soo gashay dalka waxaana ka mid ah hadalladoodii maahan runtii waxa jirtay in ay cabasho ka jirtay in lacagta noorka ee dollarka ee kotka dollar oo suuqa Soomaaliland ay soo galeen lacag noor oo fooljariya farinta guud ee aanu dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u dirayna waxa weeyaan inay ka taxadaraan siday lacagta fooljariga suuqa soo gashay in dadweynuhu ay haystaan lacagtii hore u haysteen ee kotka dollar in inta ay shirkadaha bareefadka jamhuuriyadda Soomaaliland intay soo sameeyaan intay keenayaan lacagta makiinadaha lagu tasti garaynayo oo kale aan u maleynayo weekend gudihiisa inoo iman doonaan in la qaato gudoomiyaha banka dhexe maamirti uu soo saaray urur ahaan anagu waan ugu hoggaansanahay dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan doonaa in iyaguna sidooda u wada qaataan farinta gudoomiyaha banku bixiyay taas maana la xoojinayaa in leeyahay dadku runtii waa inay talooyinka la soo jeediyay qaataan inta ka horeysana waa inay ka taxadaraan dadku hore u haystay lacagtan inay ka yaacin inta loo helayo waxa lagu tasti garaynayo inay haystaan anagu urur ahaana maadaama aanu bank hoos tagno mar walba talooyinka gudoomiyaha banka dhexe taasoonu ku qasbanay inaanu qaadano ayaan mar walba anaguna xoojinaynaa iyo jeer markay arrimaha fooljarigu wadanka soo galaan waxa u nugul meeladaha aan saxaafaddu gaarin ama xaafadaha ee aan haysan makiinadina aan u dhaweyn in si yaroo hawl yaraana lacagta fooljariga loogu dhiibo waxaan kaloo aad uga digayaa inay ka digtoonaadaan dadkaasi si aan dalkeena iyo dadkeenaba iyo dadkeeda dayartaaba aanay dhiib ugu gaarin sida meelaha kale ee laynaga soo gali karo waxa weeyaan dhammaan xuduudka Soomaaliland oo dhan in laga soo geli karo lacagta fooljariga ah inay dadku ka digtoonaadaan meelaha xuduudka jooga inayna si hawl yar u qaadaan lacagta fooljariga ah inaynu ka foojignaano wixii wadankeena soo gaari kara aynu meel walba aynu boolis wada noqono inagu aynu diyaar garowno sidii aynu isaga ilaalin lahayn intaa wiiga aynu laynoo keenayo waxaynu ku tasti garaynayna shaqadii noo keenaya iyo banka dhexe farintan dadweynaha la wadaagayna waxa weeye waa feejignaan yaanay dadweynuhu ka taxadaraan lacagta fooljariga ah ee dalka soo gashay kulay shirkadaha iyo banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku maqan yihiin makiinadihii cadeyn lahaa maartay lacagta fooljariga qaban lahaa waana maalmo kooban waa maxamed xuseen ibraahim samnews tv magaalada hargeysa.